ogo sigi sura la no ya kad yo de himile de ina no kamera dalino o mar tanay si wadno iyo midnimada umada iyo iscaayka umada inaan markastiba ha markastiba aanu ku shaqeyn ajdeega siyaasadeed horta de dhowrta waan ogeyn waay waa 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 horumarinta mujtamaca iyo la xidhiidha dhinac uu kasoo yahay marka ugu horreysa waxa weeye infrastructure wadooyinka dalka inaan wax ka bedelo diyaar baa waxaan wax ka bedelaynaa sida dhaqaale ku shaqeeya waxaan soo celinaa wixii loo jiray private enterprise ee dastuurkiina ku salaysan yahay waxaan furanaa banki waxaan furanaa oo la dagaalamaynaa juugada iyo musuqmaasuqa imika dalka cadeeya waxaan dib u furanaa xoolaha iyo dhaqaalaha ayaan dib u furanaa waxaan u furanaa muxuu ahay mujtamaca iyo dhalinyarada iyo dumarka ayaan siyaasadda si fula ilaa wasaarada uga qaybgelinaayo aanu hawl ka siinnaa waxaanu samaynaynaa muxuu ahay dhinac kastoo laga infrastructure waan ka hadlay cadaaladda waan ka hadlay howlgelinta dumarka iyo dhalinyarada waan ka hadlay cadaaladda oo dib loogu noqday waanu ka hadalnay xiriirka muxuu ahay dunida oo aanu si xooga u xoojinno oo sida imika qaabka ay ku socoto aada iyo aada uga kordhino sidii loo dooni lahaa madax banaani dhab ah looga raadin lahaa hawlahaas inu waxbaan ka bedelaynaa waan ku soconaa su-aasha kale ee aan madaxda weydiiyey waxay ahayd aan ku horeeyo madaxweyne daara madaxweyne sagadan imika aad hayso horaa lagugu soo doortay oo madaxweynihii dalka ee imika jira ayaa mar labaad ayaad u tartamasa tartankaa imika ah wixii ka dambeeya siyaasadda ma ka hagasa doorashada dambe haddaan rabo oo teeramkayga oo dhammaado horta diinta aan noolahay talo lay weydiiye mooyaane anuu marnaba raarta u fadhiya sida xeerka xisbigeega aan ku qornaa guddoomiyaha xisbigana waan wareejin doonaa xisbigeygu waan taageeri doonaa markasti oo doorahan uu noqon doonaa nin raarta u fadhiya laakiin anigu siyaasadda dee madaxweyne dambana ma noqonayo uu siirna noqon maayo xubin rasmi ah oo golaha guurtiga ka mid ah sida dastuurka qorayo yaa noqon doonaa dalkayga iyo dadkaygu wixii tala ay iga baahdaan ee la bidana min gudbin doona baan ahay yacni haddii xusbi kale hele xitaa cidda madaxda ah dee talay bido nin u gudbinayo ma kaga bakaylan baan ahay muwaadib baan ahay markaa himiladeedu waa taa wixii intaa ka dambeeya waxaa laga yaabaa inaan aniga u dhaydo bal aan isku dayo dee inaan uun waxbaan soo maray ile waqti baan soo maray waqtiga aan soo maray laftigiisa bal inaan dib maxii aan soo maray laftigiisa dib u ururiyo oo markaa laftigeega hawl baa i taalla muddada aan soo maray wixii aan soo maray iyo duruufahan ka soo gudbay iyo xaaladihii aan soo maray oo iyada laftigeedu noqon karta wax faa'iido u noqon karta oo lala faa'idaysan karo anigubo gudoomiye axmed maxamed maxamuud siiray axmed haddii tartankan laga helo kii horena laga helay ma ka hadasaa tartan dambe mise waxaad odhanaysaa waad mid saddexaadna ha laga qabto annagu horta kulliba dee xisbi ahaan mawduuca runtii waxaanu polisigayga siyaasadda ku qoranay maaha laakiin waxaan filayaa kulliba anigaba caqal weysiinayaa waxa weeye haddii aanan triibkakan aanan soo bixin waxaan diyaar ahay aan u baneeyo dadka kale waan jaansiiyo diyaar baan ahay ayuu gudoomiyahay faysal haddii lagaa helo tartankan kii horena waa laga helay maka leexanaysa oo booska cid kale muu banaynaysa mise waad ku sii deganaanaysa laakiin guul daraysto maxaan ka soo doodaya dadka waxaan odhanaya wakaalay anugu way igu adkaatee welkan baa leh qofkan keenay saaxiib ayaan weli waxaynu ku jirnaa su-aalihii aan idi lahaa haddii ayay u badan doona tanna waa lamid saddexda nin ee madaxda ee tartamaya ayaa waxaan weydiiyey aan doonayaana dadkiina daawanaya iyo dadweynuhu inay ka markhaati kacaan sidii tii hore ee ahayd haddii ay dhacdo sanadkan wixii ka dambeeya ma ka leexanaysaa ahaydoo ma ka hadasaa siyaasadda tanida waxaan weydiinaya haddii alla yidhaahdo ilaahay inagu siin
natiijada doorashada ka soo baxda ma ku qancasa oo ma ogolaanasa ha ama maya yes waa huwa taas qoraan u balanqaaday mar kastaba u balanqaaday maan baa ku qancaya horta waxa weeye anagu xisbigooda ku qancabaan nahay berigii 48 futbaal u kala helay inkastoo aanu abaalkeedii aanu helin oo madaxweynaha aanu intee naga helay aanu salaanta naga qaaday albaabaad naga xidhay haddaanu kul kastaba waxaan nahay dadka maqbuulka keenaan nahay maanta doorashada maanta waxa weeye doorasho aan doonayno inay tiro ka qurux badnaato taasoon keeni diiwaangelinji oo maanta haddii 700,000 ay noo fuutiiso la garanayo genuine voters waa inaan aqbalnaa marka anugu waan aqbalnaa insha allahu tacaala natiijo wanaagsan inaan noo soo baxdo inay ka baranno labadaa su-aalooda ugu dambeeyeba dadku waa ka markhaati ma ka hadasaa siyaasadda iyo ma ku qancasaa natiijada waa markhaati ah annaguna kulley waa muhaynanaa rekordkan iyo jawaabihiin siyaasad ninkaasi aan kay gudubnay ninkana dal hadda inuu galo dhinaca kaftanka su-aasha ugu horeysa ee dhinaca kaftanka aan weydiiyey ayaa waxa ay tahay sidee isku tihiin cayaaraha ma daawataa ma jeceshahay ma neceeb tahay taada ka wax aan ku wareysiiyo saaxiibka siiraan cayaaraha waktigaygii dhalinta yaraa runtii cayaaraha aad baan ugu fiicnaan jiray waan cayaari jiray kubaddii xaagadii wax walbaa cayaari jiray ilaa waqti baan garanaya markii aanu muxuu ahaa iskuulada iska deri ku jiray oo iskuulada somaliland oo dhan la qaaday cadar la soo cayaarayeen anaga ahaa kabtankii kulligooda wartaa markii cadar la soo cayaarayay laakiin taa waqti dheer baa ka dambeeyey sports xaggiisa iskuma fiicna ilaa waqti baan garanaya markii aanu muxuu ahaa iskuulada iska deri ku jiray oo iskuulada somaliland oo dhan la qaaday cadar la soo cayaarayeen anaga ahaa kabtankii kulligooda wartaa markii cadar la soo cayaarayay laakiin taa waqti dheer baa ka dambeeyey sports xaggiisa iskuma fiicna baryahan xag howleed xag caafimaad maaha xag howleed baa waqti ciriir ugu yaro noqday sportka aad iskuma fiicna iyanta jaamacada ku jira waxaan ciyaari jiray long tenniskan ciyaari jiray taasa markii dambeen somalilanda kusoo noqday emiraadkii bartay ayaga mashquusho reekskiis wanaagsan jiray imkala ma daawado infact ciyaaraha laana waxa weeye laba halgan baan galay berigii halgankiina dabadeeda waxaan ku qeyin jirnay smt maxay yeeshay maxay teen ku yeeli jirna haddana somalia ictiraafkiidi siyaasadaha maan galo waan arkaa markaa ka sheekeynaysaan naadiyada ingiriiska ma kala aqaan anugu magaas ma fiicna laakiin dhalinyarta inaan garoomo u sameeyo oon ciyaaraha dhiirigeliyo buryortigii ku jirta ciyaaraha berigiiyo horeen ciyaari jiray kubadda basketka xasoo dhowr ciyaari jiray imanka waqti badan uma helaan umalaynaya waxyaabo kalaan inta badan preoccupiedaan ku ahay laakiin markaan helo waan kubadda oo kale maadaamaan ciyaari jiray oo hobigayga ahay waan daawadaa ma jiraa qof kubadda cagta oo kale raggan caalamiga soo maray marka beleen lagaga soo bilaabay ba ilaa kuwan dambe ninaa tiraaday alla ilahay ninkaas oo kale waa horta kubadda haddaad ciyaari jirtay dadka kubadda ku fiican ku liida dareenkooda waa jiraan laakiin dee marka ciyaaruhu intii horeda ka bateeno so many players baa muuqda midba aloon mid ka dhicin marka waxaan rag badan maa rag badan baa jira haa aad isleedahay waa gef buu ahaa ama meel ka dhac buu ahaa oo adiga kaasoo yeedhay oo ninka ka qoomamaysay ama ka xumaatiday inuu kaasoo yeedhay horta bini aadamku khalad wuu ka iman karaa laakiin bini aadamka waxaa qiimayn karaya marka khalad aad sheegto dadkaa qiimayn karaya waxaasa khalada qorta odhan kara laakiin inta badan waxaa isku daya inaanan khaladaadka hadalkayga kala ku darin oo aan aad uga fiirsado laakiin bini aadam baan hoo waa la yaabaa inay khalad yimaadaan laakiin
لكن دتك هي تاع كجوابه يعني انا ما ولا كرو تاسا كو خلدنا هي تاسا كو فعلا تا دتك